بسم الله الرحمن الرحيم. أردت أن أقول لك جيل الجديد قارهان فسالة اللحاد ويلا ليك أبدوح أن نكون سلامة يا سلامة إسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أدد هو صومالي فصل كنوة فصل كاللحاد عشر كوة هستي نوس عطي إعوان كيدو هاد تقال ويلكم الرشو وبقى بقول إيا الليح يلاباتن عشر كينو نما أنتوا شرح حيري يدا يلا إليس كاية نسرع عندو أنه هدي الله يلاحظو شرح حيري يدا هدين كوه رينو دوهن إريقن معني يسو حويان قف درين كيسو هردو إريق اللابات بولي معني يسو حاران إريق السطحات كاده معني يسو علصهن وأح عدو gaade col sahan u ah cadow ereyga xiga kadin macnihiisu waa boqol halaad oo geel ah ereyga xiga eri dhaban macnihiisu waa hal dhashay oo ilmaha laga reebay ereyga xiga gamuun waran ereyga xiga madi hal caano badan halkaas haddii aan isdul taago madi waxa kaloo madi la yidhaahdaa wiilka aan habla mooyaane wax inamaan la dhalan ayaa la yidhaahdaa madi hasha caanaha badan na madi baa la yidhaahdaa marka imika halkan waxay ugu jirtaa heesta waxay ugu jirtaa hal caana badan waa dhabcaal waa ereyga xiga dhabcaal macnihiisu waa bakhayl ereyga xiga dharqado macnihiisu waa jaqo halka waxay ugu jirtaa cuno ereyga macnihiisu asal waxa weeyaan waa ereyga dharqado asal macnihiisu waa jaqo laakiin heesta waxay ugu jirtaa maxay cuno ayay ugu jirtaa waa dhunkaal geed sun ah haddaynu intaa kaga gudubno sharixi ereyada ereyadii adadka ee heesta ku jiray sharaxoodii haddaynu intaa kaga gudubno balaynuu gudubna layliska laylis su-aasha koowaad dagaal wiil kuma dhasho kuma ayaa curiyey heestan su-aasha labaad waa maxay ujeedada heestani su-aasha saddexaad sheeg meerisyada muujinaya dhibaatada qabyaaladda su-aasha afraad maxaa inta badan sabab u ah colaadaha ka dhex dhaca ummadda soomaalida afartaa su-aaloodna waynu kasoo jawaabi doonaa haddii alla yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh